kuwani waa kuwa bartay kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda umulisooyinka waxaana maanta u taagan inay ka qalin jabiyaan maxadka barashada caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco waxaana maanta farxadda qalin jabintooda kala qayb qaatay wasiirka arrimaha bulshada mas-uuliyiin ka socday ururka caafimaadka adduunka bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kuwaasoo dhammaantoodba u diyaar garoobay inay kala qayb qaataan farxadda maalinta qalin jabinta awgeed ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey maamulka Burco Institute Marwa Faadum oo sharaxaad kooban ka bixisay marxaladii uu soo maray dugsigani iyo tirada ardayda ka baxday sanadkan 2019 ee sanad dugsiyeedka ardayda halka ku qalin jabinaysa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira 97 meer sana iyo 15 midwife waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay marka aan ka hadlo tayada waxa ugu muhiimsan ee anagu aan xoogga saarna waxa weeyaan tayada waxbarashada ee dadka soo baxaya geesa kale waxa ayagu halkaas ka hadlay mas-uuliyiinka socda maxadka caafimaadka ururka umulisooyinka gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinka tirsan bahda caafimaadka kuwaasoo dhammaantood buu hambalyeeyay ardayda ka qalin jabisay maxadka caafimaadka ee Burco Institute ee magaalada Burco waa waxyaalaha Ilaahay loogu shukriyo nabadgelyada maanta halka aan u fadhino oo ku naaloonayno oo ku xafladeysanayno in badan oo walaalaheen oo geeska Afrika ayaan maanta haysan waxaan faadumo markhaati furayaa aniga mas-uulka gobolka ah ardayda ka soo baxda maxadka caafimaadka ee Burco in aad iyo aad ku raati fiican xaflad qalin jabin waxaa loo qabtaa arday la soo naqeeyay oo la soo kala meeyay oo muxuu ahaa haddii tarta la geliyay ayaa marka yimaadaan masraca u soo baxaan ama dabada u soo baxaan la kala shaandhay ayaa loo qabtaa guuleystayaashii xaflad loo qabtaa marka dhammaantii waa wada guuleysateen guuleystayaal marka sidan oo kale ardaydu u qalin jabiso run ahaantii waxbaa laga rajaynayaa waxyaabaa laga rajaynayaa maxaa ugu badan waa in lagula dardaarmo ardayda waxyaabaa laga rajaynayaa waxyaabaha laga rajaynayo waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco ayaa loo tababarayaa oo ujeeddada ugu badan loo tababarayaa ay tahay boqolkii caruur ah waxa laga yaabaa inay dhowr iyo labaatan dhintaan intaanay shantii sano gaadhin ujeeddada laydin tababaray waxaa ugu weyn in aa ka mid noqotaan dadkii hoos u dhigi lahaa waxa waxaan halkan soo taagay oo keliya anigoo ku hadlaya magaca gobolka Togdheer ee neersanka iyo mulisooyinka gudoomiyahoodii anigoo ah waxaan ku faraxsanahay cududan quruxda badan ee ku soo biirtay bahda caafimaadka ama neersanka iyo mulisooyinka waxaan leeyahay hambalyo intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka arrimaha bulshada Soomaaliland Marwa Hinta Chama Xirsigaani waxay ka soo bilaabeen meel bannaan oo maran shalay waxay ahayd halka ay dadka quruxda badani ka soo baxeen meesha ugu qashinka iyo xashiishka badan gobolka Togdheer maantana waa meesha abuurtay ee ay ka soo baxaan midhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu goosanayno kuwaas oo aynu rajo badan ku qabno inay gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Soomaalilandba wax badan u qaban doonaan ama ku kordhin doonaan waan u mahadcelinayaa runtii waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa waalidiinta dadaalka la daba joogay ee waqtigaa dheer aan ka niyad jabin ee mar walba rajaynayay inay maalin uun ka dhammaan doonto waxaan ugu hambalyeynayaa inay maanta noqotay wejigii koowaad ama faysoonkoodii oo ay maanta qaadanayaan diblomadii islamarkaana yihiin kuwa dhammaystay oo qalin jabinaya ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda umulisooyinka ee ka baxay maxadka Burco Institute ee magaalada Burco kuwaasoo iyaguna shahaado sharaf iyo ku maamuusay maamulka iyo macallimiinta iyo cid kastoo kala qayb qaadatay cilmigan ay barteen Hinda Cabdilla Axmed waxay ka mid tahay ardayda ka qalin jabisay maxadkan caafimaadka ee gobolka Togdheer Hinda maadaama aad ka qalin jabisay muddo badan aad soo wadeen mihnadda caafimaadka maanta waa gabagabadii maxaad dareemaysaan ka arday ahaan wallaahi walaal hortay aad baan u faraxsanahay shucuurteyda lama soo koobi karo waxaan ku faraxsanahay waxyaabo guulo badan aan gaadhay waalidkay horta waan u mahadnaqayay siigiiga
een tiyada kala waxaan qeyb macallimiinta inta badan igu soo tabacay inta badan isoo garab taagna ma sha Allah walaahi aad baan faraxsanahay walaal waxaad rajaynaysaa inaad cilmigan ku shaqeyso mise inaad halka may imika kale waan ku shaqeeyaa waana rajaynaynaa in waxbarasho ahaantiisana sii wado aan halka ka sii aan baqaado maxamed saciid gaxnigu telefishinka caalamiga badacas quraa